saacadihii la soo dhaafay waxaa maanta jimcaha caalamku isha si weyn ugu hayeen hogaamiyaha xesbullah ee wadanka lubnaan sada xasan nasralla waxa uu ka odhan doono dagaalka ka socda gaza ee udhexeeya falastiin iyo sidoo kale israaeil hogaamiyaha ayaa waxa uu si adag uga hadlay dagaalkaasi halkaasi ka socda waxa uu sidoo kale jawaawaafiya siiyey wadanka mareykanka gaar ahaan maraakiibta waddanka maraykanka ee taagan badda miditerianka hoggaamiyaha <imitra> xisbullah ee lubnaan ayaa jimcaha maanta waxa uga digay maraykanka inuu ka hortago dagaalka gobolka uu ku xidhan yahay joojinta weerarada israa'il ee gaza waxaa jirta suurtogalnimo macquul ah oo dagaalka ka socda kasa uu isugu beddelo dagaal ballaadhan sayid xasan nasralla ayaa khudbaddiiisiugu horreysay tan iyo markii uu qarxay dagaalka isra'il iyo xamaas todobi oktoobar waxa uu sidoo kale u hanjabay xulafadii ugu weyneed ee isra'iil ee maraykanka isagoo ka dhawaajee in kooxdiisu ay taageerto iiraan ay diyaar u yihiin inay ka hor tagaan maraakiibta dagaalka ee maraykanka ee ku sugan badda medhiteriyanka maraykanka waa joojin kartaa gardarrada ka dhankaa gaza waayo waa gardarradiinna cid kastaa waxa ay doonaysaa inay ka hor tagto dagaal goboleed aniguna waxaa la hadlayaa maraykanka waa inay si degdega u joojiyaan gardarada ay ku hayaan gaza ayuu yidhi nasralla maraykanka waxaa si fiican u ogtihiin in haddii dagaal uu ka dhaco gobolka in maraakiibtiinnu aanay wax faa'iida e ah lahayn dagaalka hawada ka dhacayana aanay faa'iido e u yeelanayn cid kasta oo kharashka bixinaysa danta askartiinna iyo guutooyinkiina ka fikira ayuu yidhi isagoo tix raacya maraakiibta dagaalka ee maraykanka ee ku sugan badda medhiteriyanka waxa uu sheegay in xisbullah aysan ka baqanayn kuwan waxaan si daacada idinku sheegayaa inaan si wanaagsan ugu diyaargarownay maraakiibtiinna ee aada nagu hanjabaysaan ayuu hadalkiisa intaasi ku daray israa'iil ayaa godoomyo badan ku haysa gesa oo ay xamaas maamusho kadib markii toddobadii oktoobar ay weerar dhanka xuduuda ku qaadeen kooxaha islaamiyiinta ahi dalal badan oo islaamka ayaa waxay qabaan in hogaamiyuhu sidii la doonayay aan uga hadal dagaalka u dhexeeya falastiin iyo sidoo kale israa'iilabm m t v macmil si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xadi lahayn fadlan ku shubo afarunoo shilan oo u dhiganta aasadod garaa idigir aargee dooro nooca lacagta kadib dooro nlmitd dooro lambar laba oo u dhiganta aarabaaa saacdood kadib eliambaraagawaashirkada dadweynaha